بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين فأقول مدحوين أحمد محمد محمود سلاهي لما يشهد قدوم البرلمان محكمة دستر ورخ وزير هذا قدومي حزب يوعي إيه مسؤولية حسابة القرنكة مدحوين كحيقين نظر إيه جمهورية الصومالي الآن وزير هذا كسر دولة ديبانكا صومالية وصومالية إثيوبيا حين إمامة كسر دولة جمهورية كينيا يوغندا ما تشرفت ككل يمين بلاك اثيوبيا يوكي دنمارك اوروبا ميدو يوروب على مدى مدوبي دبلوماسيين تقيا سفاراها دلالك اثيوبيا جيبوتي تركي فقيا سومالا مضمتا يا مدكر كمدرسه فقيا يا شيخ ابو وينها سومالا دماتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. waxaan maraya iyo bogaadin u diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaan dabaaldegga xuska 18-ka May oo ku beegan 82 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Soomaaliland 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacabiga Soomaaliland waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xaqda نعرف وكنحو ومارين بالعربية على الرسول الله ومارين شعب الرسول الله مجيء الديسة سيدي هي توان كمي كل يسجل بقول يقول يسجل شكلي خير الرسول الله وحي أبري واسم وقسم تم إريدي اللهم حرستا على سبول دون عربات أها وابا بريي بلعسن مارين بخران kika balare badi kale xada ee buqunta booya waa baba isa karanow soomaaliland waxa lagu hoggaaminaya kala wadaag oo ka kooban xisbiyo golayaal sharci dejineed garsoor iyo xukuumad ku joogta tabta dimuqraadiyadda xukuumad oo darban adkeynta nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarinta maamul wanaagga xukuumadda dareena shacabigeeda waa qaran xilka hoggaamineed xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhifa iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada badan oo kamid ah dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna nabadda midnimada ilaalinta xorriyaddeenna waxa inoo ul dhexaada 18-ka May oo ah maanteena guusha gaadhay ee xorriyaddeenna lasoo noqono mudanayaanimo marowey intaa kadib waxaan odhan ka oran doonaa ereya kooban walaalayaal dowladnimadu waa awood shacbi ku aaminay furinteeda xukuumadda si ay u horumariso adeegyada bulsho ee hufan shacbiga Soomaaliland waxa xamaareeya oo cudur iyo cabuq ka ilaaliya bahda caafimaadka oo sad dhexe iyo suuxda u taagan daryeelka caafimaadka iyo muwaadinka inkasta oo sanadkii 2018-kii dakhliga xukuumaddu koobnaa maadaama dhibaatooyin badani jireen baaskii xooluhu bay naga xidhnaa haddana xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka cus ee hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan waxba laga hakan waxaana kor loo qaaday adeega bulshada ee caafimaadka sanadkii dhaafay boqolkiiba 130 iyada oo la dhisay xarumo cusub la qarabeeyey la dacjiray baa horeyn jiray dhammaan gobollada oo dhanna la qarabeeyey isbitaaladooda waaweyn waxbarashada waxaa koreya ayaa kuwa koreya ee barbaariya dhalinta baaba waxbarashada oo ka saarta ummaddeena mugliga iyo jahliga ee gaarsiisa iftiinka aqoonta iyo hiraadinta hibada fog iyo horumarka dalkeenna xukuumaddu waxay iska xil saartay horumarinta iyo dibadiska dugsiyada kor u qaadidda
qalabka waxbarashada taliyeynta macallimada iyo qaaruur loo helo badara gabadhooa oo waxba laga hagaajin waxaana loogu dadaalay in la kordhiyo tirada macallimiinta iyo bunadoodaba waxaa lagu buntaday in ardayda dugsiyada dhexe hoose ee dhibaangalka oo dhan la gaarsiiyo 7 buug oo manhajkooda ah oo ay dowladdu kharashkooda qaado kuwaasoo lagu qaybiyey 1,200,000 oo buug waxaa waxbarasho dibadeed loo qaaday in ka badan 440 arday waxa kor loo qaaday dugsiyada reer guuraaga walaalayaal si adeega bulshada loogu dadaalo innaga oo duruufo adag ku jira oo dhaqaale oo xoolo u xidhan yihiin ictiraaf aan haysan aan adduunka la macaamilo haadiisa dhaqaalaha sida baanka adduunka iyo kuwa lamidka ah iyada oo maanta aanay cidina inoo sheegin in deen ay nagu leedahay hadday baanka caalamka tahay hadday dowlad tahay toona haddana dadaal badan ayuu qarankana muujiyey inuu kor qaado adeegyada bulshada waxaa dadaal badan loo galay si dadka oo abaaruhu ku raageen oo rabo ka yaraadeen loogu qodayaa ceel biyood dowladii xukuumadda kordhiyeynta ka horreysay ayaa qoday in ka badan 200 oo ceel sanadkan tagana waxaa ku dareen 70 oo dheeraad ah waxaa xoog la saaray in caasimada biyo loo helo oo ay biyuhu aad iyo aad ugu yar yihiin waxaa la kordhiyey wax soo saarka biyaha deedeedda koob iyo 200 sanadaha soo socdana waxaynu ka dadaalaynaa 2 sano soo socda in 240 la gaarsiiyo biyaha oo hadda weli mashiinadii soo gudbin lahaa ay ku jiraan hawlaha dabagabada qaybta ugu dambeysa walaalayaal qalankan oo isku tashaday 8 sannadood aan cidina waxba ku darsan hadday dalalka jaararkay leeyihiin hadday kuwa afrika yihiin aan qabo inay xuquuqdooda ka deedifeeyeen isagoo isku tashaday waxa uu ka fikiray uu hiraadiyey ninka hirgeliyey in dhalinyaradiisa oo 700 ah uu rajadooda iyo mustaqbalkooda kor u qaado qaranka soomaaliya wuxuu waxaa halgaarta iyo halisaha ka ilaaliya dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah haybad leh iyo karti ilaahay siiyey qarankan mustaqbalkiisa iyo karaamadiisu waa dhalinyarada oo cadada ka daafaca cudud hudoon leh dalkooda jecel naftoodana u huro oo aad arkayseen gabdhihii iyo noloshii jaamacadaha ka baxay oo jaatuuto hadahan maanta halkaa faraxay iyagoo qarankooda u saaray dhalinyaradu waa xooggii maanta iyo hogaamiyaashii qaranka ee berrito mustaqbalka dalkan in rajo iyo dhoobo shaqo loo abuuraa waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda waana waajib shacabiga oo dhan saaran barnaamijka kshaga qaran 100% waxaa loo qorsheeyey gabdhaha oo si gaar ah ugu tartama imtixaanada lagu galayo shaqada dowladda waxaa sanadkan la gaarsiiyey dowlada oo dhan dalka oo dhan in shaqaalaha dowladeeda laga soo qabo oo ay ku guuleysteen 500 oo dhalinyaro ah oo 100% ay gabdho yihiin dhalinyaradu waxaanu ka filaynaa inay yihiin kuwa berito dalkan hogaamin doona waxaana nagula jira inaan aqoontooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahoodaba dhismo ilaahay idanka inagoo isku duubannaa dhalinyaradeena waanu ka saaraynaa dhibaatooyinkaa ku jira dhaqaalaha qaranka soomaaliland waxa quudiya oo qaadoodiga ka ilaaliya bahda wax soo saarka oo murug iyo maskax u adeegsada sidii ay dadkooda baahina uga saari lahaayeen kuwaasoo kale ah xoolo dhaqatada beeraleyda kalluumaysatada iyo warshadleyda iyo ganacsatada qaranka waxa u saldhig qarankan waxa saldhig u ah dhaqaale u abuura horumar dhaqaalaha oo dhinacyo badanna gaarsiiya bahda ganacsiga oo adeegsanaya suuqa xorta ah free market iyaga oo raacaya warshaha qaranka ee ay soo diyaariyeen wasaaradaha wax soo saarka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe nolosha dalkeenna waxay u qaybsataa sidaa soo socota dalkeenna 5.6% waa xoolo dhaqato 20% waa beeraley 3% waa kalluumaysato inta soo hadhay waxay ku tiirsan yihiin adeega ganacsiga iyo warshadaha fudud dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa maanta tiradiisa in 50% ay ku nool yihiin magaalada halka 50%-na ay joogaan miyiga tirada dalkeedu sanadkan waxay ahayd sanadkii waxay kordhaysaa 300.3% tirada guud
dayuunta weynaha Soomaaliya waxa weey si lagu qiyaaso sanadkan aanu joogno 3 milyan iyo 800 qol qolka reer magaalada reer miyiga oo ku soo qulqulaya magaalooyinka sanadkiiba waa 400 gaatada iyo tirada waxa aynu ku arkaynaa mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan ee ka badan in magaalooyinkana dadka badankiisu u magaalooyinka soo degi doono taas waxay u baahan tahay in qorshe maaran laga fikiro 10 sano ka bacdi si dalkeenu noqonayo iyo si loogu sii diyaar garoobayo tirada soo socota isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo dalkana waxa waajib ku ah oo lagu fogaan yahay oo har yaaba lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummadeenna ee maanta ta mustaqbalka loo diyaar garoobi lahaa walaalayaal dhulka sanadkan dhulka dhulka soomaalida wax laga beeri karo sida ay qiyaasay dadka aqoonta beeraha u leeyahay waxa weeye 350,000 oo hektar hadda waxaynu beernay sanadkii dhowaa 300,000 intaa waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu xoog iyo caqliba isu beeraynaa inaanu sanadka 2022-ka 500,000 gaarsiino inaanu wax soo saarno dhulkeenna beeralayda ku wanaagsan inaanu nolosha xoolaha casriyeyno oo aynu socoray noloshii hore ee reer guuraaga maadaama roobka yaraadeen qaran ahaan waxay nagu waajibaa in xooggeena iyo xoolaheena isku gelino hab casri ah oo xoolaha loo dhaqo oo la dejiyo oo tayadooda wax soo saarku ay ka badato ta maanta iyo sidoo kale beeraha in la casriyeeyo oo wax soo saarka hektarkii uu ka bato intuu maanta yahay taana qaranka xukuumadda iyo ganacsatada oo maanta cududa maaliya dalka haysa iyo aqoonyahanku markay isku tagno ilaahay idankii waan ka marnali doonaa khayraad hadalka walaalayaal waxa la sahamiyey dalkeenna in uu khayraad ceegaago hadday tahay macdan iyo hadday tahay bisrool iyo hadday tahay gaasba waxaynu u baahanahay inaan la nimaado dadaalkii dadka lacagta iyo aqoontana geliya wax soo saarka macdanaha iyo bisroolka oo aan dowladaha aqoonta iyo maalka nagu dhaama inaan ku kasbanno inay dalkeenna maal geliyaan oo aan kala soo baxno khayraadka taas inaga inagu xiran tahay kuma xidha dowlada kale iyo cid kale waxa laynooga baahan yahay inaan noqono dal ammaana isku kalsoon mid aysan horumarkiisa raadinaya cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooda kana heli karaan heerkooda hadalkeena xoolaha kala baxa walaalayaal taasi waxay inooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna mucaaradada mararka qaarkood iskaga qadanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka in la duliyo mucaaradku waa loo baahan yahay waa miisaanka siyaasadda xisbiyada mucaaradkii waa ila dhal ilaan xukuumadda oo ilaahdaan dadaal laakiin maa mucaaradka inuu idhaahdo qaranka baan la duliyo haddaa kursiga waayo taasi waa xaaraan maamulka suuqa sarifka lacagaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe iyo suuqa sarifka lacagaha oo iskaashanaya una adeegaya danta shacabka waxay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan sicir bararka 18-kii may 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay 19 18-ka may 2019 maanta sicir bararku wuxuu hoos u dhacay oo la gaarsiiyey 7-7 taasi waxay sheegaysaa inuu shilinka soomaaligu 4.20 korbay waa jirtaa weli cabasho ka imanaysa dadka wax iibsada ama consumeriska iyo dayarta ah oo lagu doodayo haddii uu sicirka shilinku hoos u dhacay sarif bararku maxaa ay u dhacdahay maciishadu waa la baarayaa waxaan u baahan tahay hubsiin oo in dhanka walba laga eego waynu ognahay ganacsatada in waa lafdhabarta dumaro kuuri kara inay dadkooda ku cidhiiriyaan cuntada waxaase jirta maadaama aynaan lahayn ictiraaf caalamiya oonaan elsin marin oonay baananka marin ganacsateedu mararka qaarkood waxay soo qaadaan bocshuurood fara badan oo dhowr bilood iyo 3 bilood ay kusoo tala galaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan taasoo haddii qiimaanka raacaan khasaare kula kulmayaan hase yeeshee waxa imika wadajir hawsha u wada inay xal u helaan wasaaradda horumarinta maaliyadda baanka dhexe jambar cibaarati rugta ganacsiga iyo ganacsiga oo dhan ilaahay idankiina waxaa rajeynayaa in ay keenaan xal ummadeenu ku raxdo oo ina wada anfaca horumarinta kaarbaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekada berbera si ay u noqoto dekada weyn oo casri ah oo
uga tarjumi kartaa dekedaha go kale ee gobolka ku yaala iyo kuwa caalamkaba. Waxay qorshuhu yahay in la casriyeeyo ballaarinta dekedda Berbera, qaybna xaadle ka qaadan doonta dhalinyarada shaqo baritooda iyo isku xirka dalka aynu jaarka nahay. Waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee Berbera Corridor oo halbowle u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda qaranka Somaliland, shirkadda DBW oo ku soo dhiirtay inay maalka intaa la geliso dalka jamhuuriyadda Somaliland oo aan la isqabsanayn oo xitaa aan inshoor maslahayn. Aad iyo aad baan dowladda Imaaraadka iyo DBW uga mahadnaqaynaa iyo dowladaha kale wax kusoo darsaday oo uu ka mid yahay dalka UK oo qayb ka qaatay diska koridoorka wadada Berbera iyo cidda kale usoo socotaba. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowlado badan oo si gaara wax ugu taray oo ay kamid tahay dowladda Jarmalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah Berbera Corridor. Walaalayaal, amniga iyo nabaddu waa nolosha lafdhabarteeda. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliland waa tiirdhexaadka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qarankeena curdinka oo leh cadow badan. Xukuumaddu iyada oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka balabaynta iyo kor u qaadidda moorarka ciidamada qalabka sida kor u qaadista tababaradooda iyo aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalam. Dhammaystirka xeerka xadsiinta iyo hawlgabka ciidamada qalab kasta, xeerkaas oo hor yaalla golaha baarlamaanka, ummadda Soomaaliland waxay og tahay mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliland. Waxaanay u hayaa abaal weyn oo qalbigooda ku dheeha. Qaranka Soomaaliland wax walba wuxuu u hurayaa dhismaha, daryeelka, xadsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalab kasta ee kala duwan. Dhammaanteen waxay nu ogsoonahay in ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala duwan ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iska horimaadka beelaha ku dhex jira, iyaga oo ka hortegaya dambiilayaasha amniga khalkhal gelinaya. Intaa waxaa u dheer, iyaga oo ka difaaca dalka cadowga si toos ah iyo si dadbanba u soo wareraya. Dowlad iyo dadweyneba inagoo aad iyo aad uga damqalayna ciidamada ku dhimanaya nabadaynta dhexdeenna iyo ka hortaga dambiilayaasha, dowlad iyo shicbiba waxaa inagu waajiba inaanu arrintan meel uga soo jeedsanno oo aynu gacanbale kaga hortagnaa cadowga ciidamada Soomaaliland waxyeelaynaya ama leynaya. Doorashooyinka sida aad la socotaan, qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo waqtigoodii lagu qabto. Dibadaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geediga geedisocodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeena. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oo hubisano qaran dimuqraadiya oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho ee isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga qowmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaradka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga qowmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ka dhagaystaan. Waxaanu aqbalay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla ilaahdo. Waxaanu aqbalay in komishanka cusub ee la dooranayo waqtigii la dooranayo la soo hormariyo oo bisha August kabadeeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalay in komishanka cusub ee qabtay doorashooyinka marka kii hore waqtigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oo na weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto qabsoonto. waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga uucid oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan loo ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofambar haddii Alla idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu jawaabinaa geesinimada. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiga Wadari oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagee taageerayaashiisuba walaalayaal inaad doorashada ka soo qayb gashaa. waxaa loo yahay aadaga codsatay waa dhammeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadari oo si gaara u diidan doorashada
waxaan leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku dhiirranaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane wadani guddoomiyahooda inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Soomaalilan ee qaranka. siyaasada arrimaha dibadda ay xateen waxaa u ah deris wanaag, isxaqdhow, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadgooda nolosha gobolka iyo adduunka. Soomaaliland waxay u fulinaysaa cid kasta gacawlaatinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. waxaan xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysa qaaradda Afrika. waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Soomaaliland xooggiisa la saaro dalalka Afrika, waayo waxa la yidhaahaa oodi abkadan. waxaan u cadaynaa Afrika in Soomaaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla ururka midoobay Afrika, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu daljiri oo qarani lahaado. xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xilalka beesha caalamka oo dhan. waxaa la socota wufuudda tirada badan ee dibloomaasiyiinta ku soo gugulaya dalkeenna. arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa muuqata in caalamku badankiisu darwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya. walaalayaal, iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaani kala gumaysan jireen ayay midoobeen lixdankii soddon sano oo toban sano dagaal ku jireen, labaatan sanona ciil iyo isqabqabsi iyo cara ahayd ayay midaysnaayeen. dabeetana dowladdii dhexe way guntay, 8 iyo 20 sano ayay kala maqan yihiin. ragga maanta muqdishaga taliya ee farmaajiya khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda 8 iyo 20 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. dadka maanta noola labada dal ku nool qofka konton jirka ah ee Soomaaliland jooga wuxuu garanaystaa iyo Soomaaliland dagaal ku jirta oo iska xoraynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaadhay. waxay ku soo gashatay xoog iyo diin iyo waxay xaqiraan u hurtay. ninka maanta muqdisho joogay konton jirkii ma u yaqaana Soomaaliland. midnimadii horena uu xusto caro buku ahaa, wuxuu ku garanaystay Soomaaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyagoo kala maqan. dadka maanta muqdisho ka taliya waxaan weyaa intii aad gaarsiiseen dhibaato Soomaaliland 30 sano nimid kaahayn waxa ka culus oo ka aw oo lagaga khasaaro badan 8-20 ka kala maqan ee aad caalam kala haydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. ma aqoonaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo dadka soddon sano kala maqnaa waa ayaa cidna waa isku geeyay qasab baa isku keenay. danta Soomaaliland iyo Afrika iyo geesku waxay ku jirtaa ee labada dal ay noqdaan horta wax xor oo walaala oo soo aniga hore ma ah waa laga yaabaa boqol sano boqol sano ka bacdi Soomaaliya seegilaydo iyada oo midooda sharafteeda iyo karameed sidaa darteed waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxayso Soomaaliland iyo Soomaaliyeed iyo 10 sano oo dagaal oo wadiinta lagu daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal labada. Soomaaliland waxay waayay arag tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. sidaa darteed waxay kula talinaysaa iyo kuwa la aqli qaba in la gaaro sidii si labada mushkiladan labada loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaa labada xora waraala ah dadka isugu dul waada baayac mushtariya wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fikmo laga dhexlo labada. sidaa darteed ninka taa indhaha ka waliya ee Soomaaliland arki waayay